degaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhinta loo suubiyey madaxweynaha muddo xileedkiisu oo dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo. War qoraal oo dheer oo soo dhigay bartiisa facebooka ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu tixgelinayo cabashada shacabka soomaaliyeed iyo colaadda iyo inaysan baahin colaaddan haatan bilaabatay. bismi illaahi raxmaan iraxiim. Markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee dalka uu ku jiro iyo baahida loo qabo in xal degdega laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashi ballaaran la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan soo saaray warmutiyeedkan. Waxaan ku celinayaa mar kale sidaan ugu xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasoo sababtay barakac shacab iyo dan yar ah. waxaan soo dhaweynayaa warmutiyeedka ay soo saareen labada maamul ee hirshabeelle iyo galmudug ee looga soo horjeeday muddo kordhinta loo suubiyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya, dowladda goboleedyada kale ee puntland, jubbaland, iyo koonfur galbeed ee gobolka banaadir. waxaan ku codsanayaa inay qayb ka qaataan geedi socodka socda ee lagu raadinayo xalka soomaaliya ee doorashooyinka. sida ku cadeyd barnaamijkeedii xukuumadeed ee baarlamaanka ah horgeeyey, waxaan diyaar u ahay inaan dalka ka hirgeliyo doorasho heshiis lagu yahay oonaha ku saabsan heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka. dhammaan danayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inuu dalku doorasho aaday, islamarkaana ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan arrimaha doorashooyinka ee xasilloonida dadka. ciidamada qalabka sida waxaa farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana ay sugaan amniga si gaarana. waxaan taliyaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda siyaasiyiinta mucaaradka ah. waxaan u baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan colaadda abuureysa, kuna ekaadaan guryahooda. doorka beesha caalamka waxaa muhiim ah. ka codsanayaa inay wadaan taageerada ay u hayaan dadka soomaaliyeed, shacabka soomaaliyeed guud ahaan. waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan xukuumaddooda. waynu aadi doonaa doorasho laga hirgelaya laguna qanacsan yahay. wabillaahi towfiiq. kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen ruble oo kasoo horjeestay muddo xukurninta loo suubiyey hay-adaha dowladda federaalka ee soomaaliya, taasi oo dhabarjab ku ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo 12-kii Abriil saxiixay sharciga muddo kordhinta, iyadoona sharcigaasi uu u sababay dalka foodo baahsan, iyadoona magaalada muqdisho ay ka bilaabatay qaxa, iyadoo ciidamadan ay kala jabeen, shaqaalihii dowladdan ay kala jabeen, dhibaatooyin badan laga dhaxlay arrinkaasi. waa maxamed alfa, salaamullaahi calaykum.